أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنو قو عصبتها مع السند كسلوا هذا ورك في دنما أعلن سيدي ميديا فضلاً أدنو قو عصبتها سبسكرايب سار قم بيلك فرد داور كي ودن بي يوا في دنما التلاذة أخذ بحساسي أي نص سعد فضلاً نلتشوك حق حساسي عيدة مبادن أو أي هركا عيان عند عاد إيا جنرال صادق جون أو أقبد شيس لمركاسين الدفاع علوس قلي عيدا مكاتيرسان قوة تاغيرسان مشرح مدحوين عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي عيدا مكالي او ديدان مدى قرار سيغا او اي هقامين ايان صادق جون اي يوسف اندعادي ايا اسيغا قوري اغاقار كم مدحتو يدي هوري عبد القاسي سراد حسن هالكاسي او اي كسوغ ناين هبير ندي تاغيس لمركاسين الدفاع علوس ايكا جرين عيدا مدى ايا ورر كالي هيل ايا وحا اي شيغيان اين اي او قورين لنا عحافد سيغا لي ادق مدى هودان هالكاسي او ايجا ايا مدح لصو عطا اي فريسين عصوب هالكاسي كسميستين جنرال صادق جون اي يوسف اندعادي ايا لغو سو ورميا اين اي talaabada ay qaadeen ay ku sheegeen istaraatiijiyad ciidan oo ay ka aqbadeen xaruntoodii hore waxaana hadda ay u muuqdaan inay isku fidinayaan deegaan cusub ayaga oo ku soo dhawaanaya dhanka iyo madaxdooyada fila Soomaaliya waxay sidoo kale ku xirmeen ciidamo kale oo hore u haystay xaafada Barmoodo dabka iyo qayb ka mid ah howlwada kuwaas oo iyagana ka soo horjeeda dawladda kuna beel ah ra'iisul wasaaraha hore Soomaaliya Xasan Cali Qeyre waxaana hoggaaminaya gudoomiyaha degmada Dayneel Mr. Jaafar arintani ayaa ka digan in wadada inta badan xaafadaha ka hooseeya Magaal Mukarrama ee ka tirsan howlwadaag iyo hodan ay haystaan ciidamada ka soo horjeeda madaxweynaha waqtigiisa dhamaada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhinaca kale ciidamada amaanka ee dawladda ayaa bilaabay inay furaan wadada u dhaxeysa isgoysyada kilometir 4 iyo Tarabuunka halkaasii oo horey ay dhufeysyo uga sameysteen ciidamada ka tirsan kuwa taageersan mucaaradka oo ilaalo u ahaa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Saadiq John iyo Yuusuf Indhacade xaaladda magaalada Muqdisho ayaa maanta deganeed waxaana goobihii lagu dagaalamay ee xaafadaha degmooyinka hodan iyo holwadaa ka socda barakac xoogan oo ay sameeyaan dadka shacabka ahi iyaga oo ka cabsii qaba in marka la dushooda lagu dagaalamo hasa ahaatee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Saadiq John General Indhacade iyo ciidamo kale halkaasii ayay dhufeys culus ka galeen dhinaca kale ciidamada dawladda oo weerar xoogan ku qaaday warbaahinta raadiyo mustaqbal ee gudaha magaalada Muqdisho ciidamada dawladda ee daabacsan madaxweynaha mudaxileedkiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa saaka aroortii weerar kula jarmaaday xarun warbaahineed oo ka howlgasha caasimadda Muqdisho sida lagu sheegay warka soo baxay maamulka idaacadda mustaqbal ee magaalada Muqdisho ciidamada ayaa galay xaruntooda ku taala agagaarka iskoyska kilometir 4 iyadoo halkaasii ka geystay falal burburin ah iyo la wareegida agabkaasi xarunteena kilometir 4 waxaa galay ciidamada dawladda waxa aan dalbaneyna in ciidankaasi si nabad ah uga baxaan dhismaha mustaqbal media waxa aan ka codsaneyna wasaaradda warfaafinta in ay qaado tallaabo looga hortagayo in shaqaalaha iyo qalabka dhibaato loo geysto ayaa lagu yiri qoraalka soo baxay idaacaddaasi muddo kadib qoraal kale ayay idaacadda ku sheegtay in ciidanka dawladda ee galay xaruntooda ay burburin ku bilaabeen qalabka ayna la baxayeen kombiyuutarada warqabadka iyadoo galay qaybta liiska waxa aan codsaneyna in aan dawladdu qaadin tallaabo xun oo lagu waxyeelaynayo warbaahinta madaxa banaan ee Soomaaliya wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya ciidamada dawladda ee galay xarunta idaacadda mustaqbal ay jirdileen qaar ka mid ah shaqaalaha ayna qaateen qalabkii warqabadka iyo maamulka ee xaruntaasi ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhinaca hay'adda dawladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir oo ku saabsan dhacdadani foosha xun dhinaca kale ciidamada amar qaata madaxweynaha waqtigiisa dhamaada Farmaajo oo xiray wadooyinka soo gala daalada daljirka Daxsoon ciidamada amniga ee dawladda ayaa maanta xiray dhammaan jiidadka soo gala daalada daljirka Daxsoon ee ku taala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir halkaasi oo ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo hor leh ciidamada ayaa dhagaxaan waaweyn ku gooyay wadooyinka soo gala daaladani oo u dhow dhismaha xarunta madaxdooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho sidoo kale waxaa goobta lagu arkayay ciidamo badan oo ka tirsan kuwa loo yaqaano duufaan iyo gaadiid dagaal oo la soo dhoobay halkaasi ila deegaanka ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in ciidamadu ay difaacyo ka sameysteen aagagaasi si ay uga hortagaan weerar uga yimaada dhanka mucaaradka dhinaca kale waxaa guud ahaan caasimada ka jirta dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo iska soo horjeeda kuwaasi oo ay wadaan dawladda iyo mucaaradka sidoo kale shacabka ayaa bilaabay barakac xoogan waxaana degmooyinka laga qaxay ka mid ah hodan howlwadaag warta nabadda iyo Boondheere sidaan wararkayna hore ku sheegnay fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media xog xasaasiya gudoomiye ku xigeenkii degmada Yaqshid oo ku biiray mucaaradka farmaajina dhagta dhiiga u daray waxa uu yiri
farmaajo shacabkii si nabdoon kugu soo dhaweeyay maanta ha ku bedelin dhiiggooda aad daadisid ku kor dagaalantid. Guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee degmada Yaaqshida Cabdullaahi Shiilow ayaa ka mid noqday mas-uuliyiinta diidan muddo kororsiga madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday farmaajo ilaa iminka kursiga isku dhejinaya. Guddoomiyaha oo lala hadlay ayaa sheegay inuusan diyaar u ahayn ka qayb qaadashada burburinta Muqdisho iyo dowladnimada Soomaaliyeed, isla markaasina uu go'aansaday in uu diido muddo kororsiga madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday farmaajo. Qoraal ayuu bartiisa gaarka Facebook ku soo qoray waxa uuna yidhi, si loo badbaadiyo qarannimadeena madaxweyne fadlan iscasil, dalka iyo dadka Soomaaliyeedna u tur, ogow madaxweyne kuwa kugula talinaya inaad sii dagaalanto waxay doonayaan guuldaradaada. Farmaajo reer Muqdisho waxay ku galeen abaal ee ha ku noqon abaaldhaan, ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo kordhaya dadka ka goosanaya madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday farmaajo kana ah mas-uuliyiin gobolka Banaadir, isla markaasina ku biiraya ololaha kasoo horjeeda madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday farmaajo. Farmaajo waa uu jabay, waxaana laga yaabaa saacadaha soo socdo in ay kasoo goostaan dad mas-uuliyiinka ah gobolka Banaadir. Dhinaca kale, beesha caalamka oo qoraal xasaasi ah kasoo saartay goor dhowaad dagaalada ka dhacay magaalada Muqdisho, waddamada saaxiibada laha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah ururada caalamka ayaa ka hadlay dagaaladii axaddii ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho iyo weliba khilaafka ka jira arrimaha doorashooyinka. Qoraalka beesha caalamka ayaa waxaa lagu cambaariyey dagaalka ka dhacay magaalada Muqdisho, waxayna hogaamiyaasha Soomaalida ay ugu baaqeen inay dib ugu laabtaan wadahadalka miiska. Qoraalka ayaa waxaa lagu yiri, saaxiibada caalamka waxay si adag u cambaaraynayaan rabshadihii ka dhacay Muqdisho 5-20 Abriil. Waxaan marar badan ka dignay in muddo kororsiga uu horseedi doono qalalaaso siyaasadeed, uuna wiiqi doono nabadda, xasiloonida iyo amniga Soomaaliya. Shaqaaqadii ka dhacday 5-20 Abriil awgeeda ayaan waxaan ku boorinaynaa dhammaan dhinacyada inay aad isku xakameeyaan, dib u bilaabaan wadahadalka, kana fogaadaan ficilada halka dhinacahi ee sii hurin kara xaaladda dalka. Waxaan si gaara uga walwalnay kala qaybsanaanta soo baxaysa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u qaybsamay qaab qabiil, taas oo wax u dhimaysa hawshii koowaad ee ay ahayd la dagaalanka Al-Shabaab iyo badbaadinta dadka Soomaaliyeed. In ciidamada amniga loo adeegsado xaqiijinta ujeeddooyin siyaasadeed waa wax aan la aqbali karin. Waxaan mar kale ku celinaynaa in heshiiskii 17 Sebtembar oo weli yahay hanaanka keliya ee lagu heshiiyey ee doorashooyinka, waxaana ku boorinaynaa saxiixayaashii heshiiskaasi inay si degdeg ah ugu laabtaan wadahadalka ku salaysan hannaankaasi. Waxaan soo dhaweynaynaa go'aankii golaha nabadda iyo amniga midowga Afrika uu ku soo magacaabay ergay gaar ahi, waxaana ku boorinaynaa in wakiilka heerka sare uu yimaado magaalada Muqdisho, isla markaasina uu guda galo shaqadiisa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaana diyaar u nahay, haddii aanu nahay saaxiibada, in aan taageero u fidinno ergegan, isla markaasina aan sii wadno dadaalada isugu keenayno dhinacyada. Qoraalka ayaa waxaa soo saaray howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, Belgium, Canada, Denmark, Jabuuti, Masar, midowga Yurub, Finland, Faransiiska, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jabaan, Holland, Norway, Spain, Sudan, Sweden, Switzerland, boqortooyada midowga Britain, dowladda Mareykanka iyo qaramada midoobay. Dhinaca kale, Antonio Guterres, Soomaalida waa inay wadahadlaan dib ugu laabtaan miiska wadahadalka. Xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay xaaladda Soomaaliya kadib dagaaladii axaddii ka dhacay magaalada Muqdisho. Warmurtiyeed ka soo baxay afhayeenka xogayaha guud Stephen ayaa yiri, xogayaha guud wuxuu aad ugu walaacsan yahay iska hor imaadyadii hubaysnaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, wuxuuna mar kale ku celinayaa baaqiisa ah in dhammaan saamilayda Soomaaliya ay ka joogsadaan rabshado dambe oo ay ku xalinayaan khilaafkooda wadahadal iyo isu tanaasul, ayaa lagu yiri warbixinta. Xogayaha guud wuxuu ku boorinayaa dhammaan saamilayda Soomaaliyeed inay si dhaqso leh dib ugu bilaabaan wada xaajoodyada, isla markaasina ay gaaraan heshiis ku salaysan hannaanka doorasho ee 17 Sebtembar iyo soo jeedinta baydhabo, ayaa lagu yiri warbixinta. Mar haddii beesha caalamka ee qaramada midoobay weli aaminsan tahay in heshiiskii 17 Sebtembar yahay mid sax ah, aysan aqbalaynin muddo kororsi iyo xoog in kursiga lagu sii joogo, maxaa uu sugayaa madaxweynaha wakhtigiisa dhammaada farmaajo? Dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. Calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah, fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.